isku duwaha wasaaradda tamarta iyo biyaha dowlad goboleed Kirshabeelle qaybteeda gobol Kiiran ayaa sheegay in weerar ku soo qaaday gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Cabdi Qallaaf uu ka oo faraha la galay howlaha wasaaraddaasi ay ku shaqeynaysay Cawil oo ah isku duwaha wasaaradda tamarta iyo biyaha dowlad goboleed Kirshabeelle ayaa sheegay gudoomiyaha degmada Beledweyne inuu faraha la soo galay shaqadii loo idmaday inay qabato wasaaradda tamarta iyo biyaha dowlad goboleed Kirshabeelle wuxuuna sheegay hadii uu faraha kala bixi waayo inuu xilkaasi isaga tagi doono guud ahaan buu u hayo dowlad goboleed Kirshabeelle waxaan baaq u diray madaxda ugu sareysa dowlad goboleed Kirshabeelle iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxaan ahay isku duwaha wasaaradda tamarta iyo biyaha ee dowlad goboleed Kirshabeelle ee gobolka Hiiraan waxaan muddo ka shaqeynayaa wasaaradda tamarta iyo biyaha ee gobolka Hiiraan waxaan filayaa halkan marka koowaad waxaan halka ka salaamayaa madaxda dhamaan Hirshabeelle oo ugu horeeya madaxweynaha Hirshabeelle iyo madaxweynaha xogaha iyo golaha baarlamaanka Hirshabeelle iyo dhamaan wasiirada waxaan halkan marka aan baaq u jeedinayaa dhammaan madaxda aan kor ku soo xusay inay horta magaalada Beledweyne dhibaato far badan ay ka jirto dhibaatadaas ay tahay dhibaato biyaha saameyn ku yeelatay wabiga Shabeelle oo dhowr mar soo noqotay ka wasaarada ahaan shaqada anaka u lahaynay ee gobolka aan u idmanahay aan ka qaban karin iyadoo oo jirta caqabadooyin far badan caqabadahaasna waxaa ka mid ah wasaaradda arrimaha gudaha siiba degmada Beledweyne oo shaqo kasta oo gobolka oo ay wasaaradda ay ka lahayd iyada u taagan waxaa jirto in hadda shacabkii magaalada ka baxeen ee biyo ugu baxeen wasaaraddeena markii aan u dhaqaaq rabnay inaan wax aan ka qabanno oo biyihii aan dhaamino ayaa oo biyihii biyo dhaamisna aan galno ummaddii aan badbaadino ayaan waxa aragnay maamulka degmada Beledweyne oo faragelin xoogan oo ka jiro sidaan filayaa hadda kor gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan mudane Cali Jeete Cismaan ayaan waxaan barosays u diyaarinay maadaama uu yahay barasaafkii gobolka oo wada shaqeyn naga dhexayso in wasaaradda faragelinta lagu hayo degmada Beledweyne ay ku hayso inaga qabato marka waxaan halkan baaq u dirayaa madaxweynaha Hirshabeelle wasiirka tamarta biyaha Hirshabeelle dowladda Hirshabeelle mas-uuliyiinteeda in ay kala dambeyn ee Hirshabeelle ay ka jirin sababtoo ah shaqada anaka aan maanta aan u dhmannahay ee aan inaan qabsanay aragno oo wasaaraddeena ay tahay oo ummaddii biyo xiran in u sameyn aragno oo ay tahay ummaddii in biyo aan u dhaamin oo hay'adihii samafalka ee gobolka Hiiraan oo klasterka washka isticmaalay markii wada shaqeyn aan u fadhiisanay aan la shirnay waxay soo saareen in hay'adihii aqabada ka jirto wasaaraddeena inaan la shaqeyn karin iyadoo ay tahay barbaryac ka jira gobolka Hiiraan waxaan markaa mar labaad mar saddexaad baa u diray haddii ay Hirshabeelle ee madaxweynaha maanta wuxuu ku sugan yahay ilaaba maanta iskale gobolka Hiiraan ku sugan yahay haddii Hirshabeelle kala dambeyn ay leedahay waxaan ka codsanayaa in wasaaradda tamarta iyo biyaha ee shaqadeeda loo madax banaayo haddii aysan wasaaradda aysan ka jirin waxaan jeclahay inaan iska tagay xilka dowlad goboleedka Hirshabeelle ee wasaaradda aanu hayo wayahay cidda haddii aad ka cabanayso waa tuma waxaan ka cabanayaa maamulka degmada Beledweyne gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Cismaan Cabdi Qallaaf oo faragelin xoogan ku hayo wasaaradda tamarta iyo biyaha howlaha udmaneed way am kala hadashay gudoomiyaha gobolka Hiiraan gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee cusub mudane Cabdullaahi Axmed Maalin ee hadda la soo doortay markii aan xiriir badan la dambeeyay aad buu mashquulsanahay wax wada hadalna kama niyeel way yahay maxaa kale oo baaq u diraysaa madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle waxaan madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle baaq u dirayaa iyo wasiirka arrimaha gudaha baaq u dirayaa anagu waxaanahay wasaaradda tamarta iyo biyaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ee gobolka Hiiraan ustuduuha u joogo in shaqada wasaaradda ay ka leedahay ee u fasaxanta ay faragelinta lagu hayo ay wax ka qabtaan way yahay adi maxaad ka qabatay fatahaadda wabiga Shabeelle wax aan ka qabtay leh abuurto ma lahan markii aan tallaabo qaaday in wax aan ka qabto aqabado fara badan ee ka jirta xagga maamulka ayaan iska gaabsaday wasiirka tamarta biyaha howla shaqo ayuu ku mashquulsan yahay ee dhowr marna gobolka Hiiraan waa soo gaaray sida aan filayo gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan wada hadal ayay dhex mareen asigoo dhowr mar ku soo laabtay gobolka Hiiraan markaas wabacdeena gudoomiyaha gobolka Hiiraan wax badan ayuu siina ka qabtay laakiinse waxaan hadartan ka cabanayna ka wasaarad ahaan inaysan gobolka xaquuqdii iyo shaqo aan ku lahayn aan ka qaban karin iyadoo ka jirto caqabada iska hor imaada xagga maamulka xaggiisa maxamed tawane ilaaw maxamed daad wararka telefishinka caalamiga star Beledweyne.